الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، ولا ليال سيد الله سعطان وحان برتمها أغجرني قصدي عائشة رضي الله تعالى عنها. وحان سوء ذاني عائشة للا شديدي إيا سيدي أي أهيد مر الله المركي أي سوء كب عيسي سوء برباريسي. وحان وحك سوء ذاني ولا ليال كيف يدي إيقاب كي نبي أغجر سيدي صلى الله عليه وسلم. وحان وحك سوء إشارني إن مجالد المدينة أي أسو هجروتي هل كان النبي ذكر أقل قال عائشة رضي الله تعالى عنها علم ذا مكان نظا إيا درجة إيا هيرك أي كجارتي نوحوان وكسوة الماني أيضا موجدة راحة بضن إيا خيرك بضن كجرت انتحان قبل قسية عائشة وحانو كسوة شاكيني قصة ذي إفكيغا إيا قابكي اللوغو بين أبورتي هذا اللوغو بين أبورتي الله أصبرتي سبحانه وتعالى وحي تر يوسف أبيه وحي أولي عن إذن أرانيا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون أرنت إذا أنيقوا صبر جميل إلهي بأن لك المويدي سنيا وحيابها أتصفين نيسان إلهي باكسو بري لي من فوق سبع سماوات تضوض السماوات كركو ذا يا إلهي كسو طهيري عائشة رضي الله تعالى عنها. هذا بقول كي إفكي اللغو سميه عائشة اللغو بين أبورتي وبيت كي نبي حيران إي ولير أو غري وحوغا يا إلهي سبحانه وتعالى نبي كي سأور آية ذوت كسو دجيه إن الذين جاءوا بالإفكي عصبة لكم منكم ضد كي لي مد بين أبورتك إن الذين جاءوا محلي مدين إفكي محلي مدين بين أبورة محلي مدين بهتان وعصبة جمع أذنك إذنك مدأ مالك لها كراذينين ومنافقين إذنك إذنك بحجرته ومنافقين إذنك إذنك مدأه أوركو قال أفكنا إيمان كشركته وقال وح الله لوحي أي سمينا يان أي سن أسمينين إلهي درتي لا تحسبوه شرا لكم شرها أم لينينا أيضا عائشة لعاية إذن كشر إذن ما أهم بويري إلى سبحانه وتعالى إن شر إذن تهي إسكداية بل هو خير لكم خير بيبا إذن تهي با خير بي إذن تهي أهل بيت كالنبي قو خير أي إذن تهي مر الله لمرك حال الدائي أرنت أدمقشين بل هو خير لكم ويشخص كستا قف والبو إذن كإذن كمتأ لكل امرئ منهم ما اكتسر من الإثم قف كستو إذنك إذنك مدأ قف والبو أذنك إذنك مدأ بوير إلهي لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره كي كولد اكتي إسلوين ذا كبرك وحيابها كانوا منافقين تكمدأ عذاب عظيم أيوليهي وعبد الله بن أبي بن صلال ورأس المنافقين وانت منافقين اي مضح ايهي سادرت بو الهي سبحانه وتعالى تلمامي كاك كبر دكتي او اسلقات قاد كي وحيابها كلا ليمد عذاب حنون بضن انو ليهي عذاب حنون بضن انو مركا ليهي سيدا درت ولا ليال ولا تببر يا قريقي النبي وحلقو تببر يا إني سمران وحان كدع أي إني سن أركان دباتي مشاكل بل سأيو أركان إني سن شر أهين ولا أركان إني خير مركا أطهي إلهي مركا تربية أيوكو باللعبي لولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا ورأحد وناك سن هداتهي ورقف في عن هديئاتهي ورقف شرف لهديئاتهي وإن أدقو كسوروبي من إن أرموين كأي كابعان ورالك أساسو كلاو اعتقادي ورمركي لمقلي إفقي إبين أبورتك ولشي مؤمنين تا إي قبله مؤمنات كأها نفتو محي خير أغمالين وايين ويؤرن وايين أرنتان وإفكي
arintan waa buhtaan, arintan waa been abuurad, maxay oran waayeen buu yiri ilaa subxaanahu wa tacaala. May la yimaadaan afar markaati lawlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, afar markaati maxay ula imaan waayeen qof kasta qofka been iyo zina ku sheegaya oo xaaladiisu ay tahay inuu been ka sheego qof kale oo mu'min ah, afar markaati ayaa looga baahan yahay. Afar markaati oo arkaysay arinta sida ay u jirto, afar markaati oo arkaysay sida xaqiiqdu ay tahay ayaa loo baahan yahay. Meeye aaway afartii markaati? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa loo suhur istaajin waayey? Maxaa min waraa ijudur looga hadhadlayaa oo caaisha loogu been abuuranayaa? lawlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, afar markaati may la yimaadaan. Fa'id lam ya'tuu bishuhadaa, hadday markaatiyaalka keeni waayaan buu yiri ilaahay, ilaahay agtiisa kaadibiin iyo beenaalayaal bay ka yihiin. Beenaalayaal bay ka yihiin, waxay sheegayaan waxba kama jiro, waxay sheegayaan wax ay yihiin. Markaa ma jiro fadli ilaahay oo korkiina ahaatii naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn adduun iyo aakhiro. Waxa idin taaban lahaa waxaad ku dhex dabaalateen oo hadalladii foosha xumaa ee ahaa caaisha zinaysatay, waxa idinka dhex taaban lahaa cadaab cadiim ah buu yiri ilaa subxaanahu wa tacaala. Waqti carabiyaalkiina aad kala qaadqaadanayseen oo aad kala kulmayseen hadallada oo aad oranayseen afafyaalkiina waxaadan cilmi u lahayn oo aad u malaynayseen wax xayin ah oo daciif ah oo tabar daran oo aan dembi lagu gaaraynin, wahwa cinda allaahi cadiim, ilaahay agtiisan ay ku weynid subxaanahu wa tacaala. Caaisha wa taahirat, caaisha وطيبت عائشة وعفيفت، إلهي أكتي سدن بعظيم أها إذن كسو جاري لها. مركي أدم قشين محادو أرويسين، ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، سبحانك هذا بهتان عظيم. محادو أرويسين محاد سيدا أوليه ويسين مركا الذين يري عائشة النبي محمد حاسكي سي آه أيا زينيستي hadalkiina muxuu u noqon waayey maa yakuunu lanaa an natakallama bihaadaa, arintan anaga kuma hadli karno. Alcarabkeena ma soo maraayo nebigeena qiimaha badan xaaskiisa gogol dhaaf samaynaysa, waxaan anagu ku hadli karnaa ma aha, wax afkeena ka soo bixi karaa ma aha. Subxaanaka, ilaahyow adigaa hufan, ilaahu adigaa nusqaan iyo ceebba ka hufan. Haadaa buhtaanun cadiim, waa been abuurasho weyn. Maxaad sidaa u oran weyseen buu yiri ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa idin waaninayaa, war hooy dib dambe ha ugu noqonina an tacuuduu limidlihi abadan, waa goorme in kuntum mu'miniin. Ilaahay aayaadkiisa ayuu idin cadaynayaa, wallaahu caliimun xakiim, kuwa sheegaya ama jecel inay ku faafta ceebta dadka mu'miniinta ah cadaab xanuun badan bay leeyihiin oo adduun iyo aakhira ah. Ilaahay waa og yahay idinkase, markaa ma ogeediin. Qolaa aad u jecel mu'miniinta ceebtooda, mar walbo intaasoo malaayiin oo ammaana ay la yimaadaan way duugayaan. Daqiiqad haddii qalad yar ka dhaca la buunbuuninayaa, wax yaroo khataa'aho xataa aanan jirin baa kor loo qaadqaadaya. Dadka jecel inay faaxisho iyo ceeb ku faafto dadka iimaanka leh, cadaab aliim ah oo xanuun badan bay adduun iyo aakhira ku leeyihiin. ilaahay waa og yahay idinkana, markaa ma ogidiin. walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu wa ana allaaha ra'uufu raxiim. Haddaba walaalayaal, aayadahaas ayuu ilaahay kor uga soo dahiray subxaanahu wa tacaala caaisha. Haddaba maxaa lagu sameeyey dadkii iftahaha iyo been abuuradka la yimid? ilaahay subxaanahu wa tacaala horey ayuu u tilmaamay qofkii, qof yiraahda wiil zinaysatay ama wiil yiraahda, afar markaatina uu la keeni waayo la imaan waayo sideetan karbaash inuu leeyahay. Sideetan karbaash ayuu markaa le waa la garaacayaa, waa edeb daro. War afar markaati maba haysatid, xataa haddaad saddex gaartaan oo ka afaraad la waayo, saddexdooda waa la ulaynayaa buu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa akhlaaq xumo, waa edeb daro. Haddaadan markaatiyaal haysan oo arintu xataa xaqiiqa ay tahay, uskut, aamus. Aamus waa akhlaaqda Islaamka. Shibdheh waa mtaqaanaa dabiicadda diinta.
saa darteed bay mar walba ku dadaashaa ceebaha oo markaa la asturo ama markaa la qariyo. Intii iimaan lahayd oo muslimiin ahayd oo aan munaafiqiin ahayn ayagu xadkaa laga oogay. Waxaa ka mid ah dadkii xadka laga oogay gabadhii caaisha raacday uga sheekaysay xadiidkii ifkiga wiilkeeda waa misbax. Waxaa la garaacay baa la yiri Saynaba binti Jaxshin walaasheed, waxaa la garaacay baa la yiri Xasan bin Thaabit, intaba waa la garaacay. Ama cabdullaahi ibnu ubay ibnu saluul lama garaacin. Sababtu maxay tahay? Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, ilaahay baa yiri, ama se asaga afkiisa waxba lagama maqline, judur gadaashiisuu kasoo hadlaayey. Waa macquul. Ayadana waa suuragal inuu sidaa markaa ahaa canuga misbax lagu magacaabo. Abuubakar ayaa nafaqeyn jiray xag qaraabanimo iyo islaamnimo darteed. Mar allaalla markii caaisha uu ku been abuurtay wuxuu yiri Abuubakar, wallaahi ayaan ku dhaartay maanta wixii ka dambeeya misbax inana waxba siinaynin. Iga joojiye buu dhahay qadada. Ka joojiye qadan ayaan la siin, quraxna ayaan la siin, cashan ayaan layga siinin. Gabadhii taahirada ahayd ee nadiifka ahayd buu ku been abuurtay. Waxyaabaha dadka suuqa gelinaya ayuu ka mid noqday. Sidaa darteed buu ilaahay soo dejiyey, walaa ya'tali ulul fadli minkum wasaca, yaysan dhaaranin dadka fadliga u saaxiibka waa Abuubakar, wasactinimada iyo xoolaha u saaxiibka ah inay wax siiyaan muhaajiriin iyo qaraabo iyo kuwa ilaahay diintiisa ku socday subxaanahu watacaala. Wax allaalla waxayeenan ka dhaaran buu dhahay ilaah subxaanahu watacaala. Waa masaakiin, waa muhaajiriin, waa dad soo hijrooday, waa dad khayri wanaag ku dadaalay. Yeenan ka dhaaranin Abuubakar baa loola jeedaa. Allaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaadan jeclin inuu ilaahay idin cafiyo subxaanahu watacaala. War inuu ilaahay idin dembi dhaafa ma rabtiin miya? War inuu ilaahay idin saamaxa ma rabtiin miya? Abuubakar markay aayadda soo degtay balaa buu yiri, ilaahayow waan rabnaa inaad noo dembi dhaafto, cafiskaagana waan u baahannahay. Dib dambe ayuu ugu bilaabay inuu siiyo wixii markaa uu siin jiray radiyallahu tacaala canhu. Intaa wixii ka dambeeyey walaalayaal, caaisha radiyallahu tacaala canha aad iyo aad bay qiimo iyo wanaag fara badan ugu lahayd islaamka gudihiisa. Caaisha radiyallahu tacaala canha sawaama ayay ahayd, qawaama ayay ahayd, gabar soom badan oo haddana istaagnaasho badan, istaagnaasho badan ayay ahayd. Curwa caaisha waxa uu ka wariyey ama wuxuu ahaa buu yiri, waxay ahayd caaisha mid deher dhan soonta ayay ahayd. Fi safari walxabar, halkan sana horta israacsiinaysaa, kabacdi dibhaba ka afurta haddii la doone. Safar iyo xabar maysan u afuri jirin ilaa ciidul fitr iyo ciidul adxa maahane. Aad bay u cibaado badneyd caaisha. Sidoo kale curwo wuxuu yiri, waxaan ahaa subax walba marka la gaaro oo aan magaalada aadayo u kalahayo, guriga caaishaan ka bilaabi jiray radiyallahu tacaala canha, waan salaami jiray. Maalin maalmaha kamida ayaan kusoo kalahay, fa idaa hiya qaa'ima, wayba taagan tahayba caaisha, allahu akbar, way taagan tahay oo salaad sunno ah ayay tukanaysaa. Waxay aqrinaysaa famanna allahu calayna wawaqana cadaab samuum, famana allahu calayna wawaqana cadaab samuum. Way ku celcelinaysaa, ilaahay bay ku baryaysaa, watabkii waa ooynaysaa ilaa khimaarkeeda uu qoyay ilinteeda. Aayaddii bay ku celcelinaysaa caaisha, meeshaan taagnaa buu yiri curwa, xataa malilto ilaa aan ka noogay oo aan ka daalay qiyaamkii. Waan baxo suuqan aaday, xaajaadkii iyo dantii lahaa ayaan soo gutay, ka gadaal waan u soo laabtay, fa idaa hiya qaa'ima kamaa hiya tusallii, weli way taagan tahay caaisha radiyallahu tacaala canha, wayna tukanaysaa. Aayaddii bay aqrinaysaa, way ku celcelinaysaa, ilaahay ayay in badan baryaysaa, way oynaysaa. Wuu usoo galay maalin dusha sheeda Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar ayaa la yiri, carafay ahayd maalin, carafaada ayay ahayd ayadoo saa'imad ah, kuleel daran ayaa jiray, biya lagu rusheynahay korkeeda, wayna sooman tahay. Walaalkeed baa yiri, waa Cabdiraxmaane walaale afur. Waxay tiri, ma afurayaa anoo Nebi Muxammed ka maqlay sallallahu calayhi wasallam asagoo dhahaya, soonka maalinta carafaad la soomo waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegey.
sanadkii tagaa lagu cafinaya. Miyaanan dembi dhaaf ilaahay u baahnayn? Miyaanan rabin inuu ilaahay i cafiyo? Subxaanahu watacaala, cabdiraxmaanow say kaa noqotay, maxaanu afurayaa? Nebi Muxamed anoo ka maqlay qof allaalo qofkii maalinta carafa sooma, ilaahay subxaanahu watacaalaa khayr iyo wanaag ayuu siiyaa, hal sana dembigeedana ilaahay waa u saamaxayaa subxaanahu watacaalaa. anagoo sidaa maqlay miyaan afurayaa bay tiri cabdiraxmaan. xaaladaa way ka diiday idan gabar cibaado badan bay ahayd radiallahu tacaala canha. dembigii horaa loo dhaafayaa waa camal yar oo lagu gaarayo ajir aad iyo aad u weyn. nebi Muxamed saan soo tilmaanay aad buu u jeclaa caaisha. sakaraadkiisa wuxuu oranayay ayna ana gaddan, ani beri xaggee ahaanayaa, ani beri xaggee ahaanayaa, wuxuu ula jeeda u dhararsanayaa tookadii caaisha. sidaa darteed ayaa habeen kasta marka gabar loo geeyo xaaskiisa ah wuxuu oranayaa ayna ana gaddan, beri ani xaggee ahaanayaa tookadayda. ilaa maalintii tookadii caaisha la soo gaaray. caaisha mar allaala markii loo keenay rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu isugu yeeray dumarka intoodii kale, wuxuu ka codsaday inay tookada iyo wareega ka daayaan guriga caaishana ay isaga soo booqdaan radiallahu tacaala canha. wayna ka ogolaadeen caaisha radiallahu tacaala canha, iyadoo xaaladeedu ay sidaa tahay oo maxabada iyo kalsoonida rasuulka u qaba sallallahu calayhi wasallam in badan uu dadka ka jecel yahay, haddana haddii khalad yar yar ay samayso rasuulka uma dulqaadan jirin salawaatullaahi wasalaamun calayh. rasuulka uma uusan dulqaadan jirin wixii diinta ilaahay ah. waa sida loo baahan yahay. maanta xaasku hadday salaada dukan weyso, haddii khayrka iyo wanaagga lagu kari waayo, caruurteeda ha haysataa meel taala, maalintay shaarka u kaawadayn weyso ama ay u feereen weysana dalqadeeda hortaala. fiiri qisadan caaisha radiallahu tacaala canha. waxay soo iibsatay baa la yiri daah, markaasaa waxay ku dhajisay guriga jidaarkiisa. nebi Muxamed ayaa yimid sallallahu calayhi wasallam, falamaa ra'aahaa, markii uu arkay nebiga beebka guriga ayuu istaagay, mana soo gelin, mana uusan soo gelin sallallahu calayhi wasallam, wejigiisan ka aqoonsaday bay tiri inuu nacaayay. markaasaan iri yaa rasuul allah, atuubu ila allah, ilaahay baan u tooba keenayaa, ee maxaan sameeyaa, qaladka aan galay waa maxay rasuulkii ilaahayow? rasuulku wuxuu u sheegay sawirada guryaha inaysan ku habboonayn, wuxuu u sheegay malaa'igtu inaysan soo gelin guryaha sawiradu ay ku yaalaan, wuxuu u sheegay arrimooyin fara badan oo noocaas ah. sidaa darteed dadka muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay oo laga rabaa mar walba in la ilaaliyo xuduudda ilaahay subxaana wa tacaala, bakhti iyo diin la-aan inaan madaxa laysugu salaaxin, ee xaqa iyo diinka in markaa lagu wada socdo. saxaabadu markay arkeen caaisha inuu aada u jecel yahay hadiyooyinka waxay la beegsan jireen. marka caaisha tookadeeda ay tahay, nin walba oo nebiga hadiyad u waday, hadiyad u geynaayo, wuxuu la beegsan jiray tookada caaisha, wuu haynayaa. Maymuuna iyo Umu Salama iyo Xafsa iyo Safiya iyo marka lasoo wareego oo lasoo gudbo, ayaa waxaa dhacaysa markaa kadib in habeenka tookada caaisha uu leeyahay, ama maalinteeda in markaa loo keeno, ama maalinteeda in markaa hadiyada loo keeno rasuulka sallallahu calayhi wasallam. caaisha waxay tiri, waxaa kulmay gabdhihii layla qabay, waxay ku kulmeen gurigii Umu Salama, waxay dhaheen Umu Salamay, war anagu dacwan qabnaa, sababta waxay tahay ummaddii iyo bulshadii waxay hadiyooyinkooda la beegsanayaan tookadii caaisha, annagu waan u baahannahay khayrka ay helaysa oo kale inaan helno, sharafta iyo karaamada ay isbadaysa oo kale inaan gaarno. Umu Salamay rasuulka nagala hadal sallallahu calayhi wasallam, ha istaago oo minbarka ha ku istaago oo ha khudbeeyo oo khudbad ha u akhriyo ummadda, oo ha dhaho war qof allaalo qofkii hadiyad ii keenaya yuusan ila sugin guriga caaishe, meel walba oo guryahayga aan ka joogo ha iigu keena hadiyada, meel kastoo gurigayga aan ka joogo waa in hadiyada laygu keenaa. sidaa inuu dhaho dheh Umu Salamay,
أم سلمة ويسو عرتي مركاسي رسولك أتمت صلى الله عليه وسلم أرنتي بي أشكت وكسي جيستي مرلوات بي أشكت وكسي جيستي مر سدحات أي أشكت وكسي جيستي سدح مر مركاسو رسولك أم سلمة لا تؤذوني لا تؤذيني ها إيقات لبنا عائشة ور عائشة لبك إيقات داية ور عائشة ها إيقات لبنا محايا لي إلهي أيان قطار طي إلهي وحي دشي ذكو مسود جنين أنيغو لحاف إيا قؤنا كله بن أو إذنك إذنك متهن عائشة أهين رضي الله تعالى عنها أنا إيه عائشة قؤه جنب إلهي وحي إغسود جي سبحانه وتعالى صفية ما أين أهين أم سلمة ما أين أهين حفصة ما أين أهين زينب ما أيسن أهين جويرية ما أيسن أهين أنت صوتنا ما أهين جبر أنا قل اللي حاف كله جن وصا إسكول إحجرنا أو وذا جيفنا أو ربي جي وحي إغسود جي مجرون عائشة أهين إذا عائشة لبك إيه قداية الله بكون إيه الله بقول إيه طبعاً حديث بين نبيك كوريسي صلى الله عليه وسلم وقبر عجيب بغن وقبر سبحان الله أعظم كوضة أما معظم كوضة أما بذن كوضة أما نمانتو أهنا الصحاحة أو ذا صحيحة انت بي كوريسي وحي كمت بحيدتك أغور انت بذن أحاديث نبيك وأيضا وعبد الله بن عمر بن عاص وأبو هريرة رضي الله تعالى عنه أبو هريرة محيري وحا إيه حديث بضيي حق ورنتا وعبد الله بن عمر بن عاص أساقوا وقوري جري أنيقا نما قوري جرين بويري أبو هريرة انت لقستان لقاها كحفيدي جري الله أكبر نبي قال لسك أكفر نيسانا يا هذا الكوشيغا يا لقستان يا سيدة عجلة دا الله ضوبا يا ما علم المالمها كميدا أيان إلا وشا إسكو أركي بويري نبي كان أتجي مركزاً إريا رسول الله بريها نحن إسكو أركيا إلا وشفى ربضاً كو آغا في السبو إيري أو ردها آغا أو يقو آغا في ذي كو إيجيباً في ذي سد حمر أما الله بمر بوح وحوسو عن توباي إنو كتنقاي يوساس يوسو شوي وقعم إبر آه ضمه يا أبو هريرة إسكو دوبو إقرب كسارو يا رسول الله ماش هو إبره يا رسول الله محام ضوبتها ورقوها وسيكان نقطي ما جرتها ثق بالله سبحانه وتعالى ولا الرميسي هي وعد النبي وح الله لو وحي النبي وكان لقاضنا يا سنسن اسوغ دوبتي بو الله غي نبي غعميس او انتو ايسو عن توبيي ايغو ابر اه او سا ايغو شوبي غرب كان سارتي مالينتا وحي كدنبيي والله ان الحديث اللوبين اي النبي ابو هريره رضي الله تعالى عنه اذا عائشه وحي كميت تاي رجا احاددك احاديث ورينتا كديريا ee wax badan rasuulka ka wariyay sallallahu alayhi wa sallam ilmiga waa loo soo doonin jiray Aisha qasatan ahkaamta xayidka ayay aad u taqiinay dumarku in allaala intay joogan way u iimaan jireen way su'aali jireen markaasay dhigi jireen Aisha ma qubaysanayna dhiiga ka socda farjigooda inta ay suuf ku soo tireen oo ay baaf ku soo rideen bay Aisha u soo direen أحكام تحيد كي أد أتقانا عايش وحي إيه جرتي هدق دقينة إلا حور تعد إذن كتماضو ورسوغ حور تعد إلا إذن كإيمانيسو ورهدق دقينة في نسبة الله سو قادنا يا هبين كي مركاس رسال الله إفنا يا وحرس إيا دذال وكو دذالد عبادو وكو دذالد خير إيا وناك عايش رضي الله تعالى عنها خير كا إيا وناك قاسي مركا الله هيد إلهي هكرالي نغذي مصر وحو يري عايشة وحي إيه تري جبريل أيان أركي أو دحتاغن قريقيقا فرس مساء صارا سبحانك يا إلهي قريقا عائش وصوغ علي وملك الجبريل وحان إلي بيتر يا رسول الله من هذا الذي وامد كامد كان أن أمجيذه ورنين كان أن أركي واكي نبيه عبار لشاكستي مركو نبيه قريقا كسو لابتي أيان إلي واكي نين كان أن أركي وكاسو رسولكو يري ما أركتي كاسي تري نعم كاسو يو إيكا دحيو يا كابان إريبي دحي الكلبي أنا سحابة كمدة والله خير فرب ضم بعد أركتي والله رسولك صلى الله عليه وسلم ذاك جبريل ذاك جبريل ذاك جبريل جبريل بعد أركتي جبريل أيو مركا أها نبي وحبا كما سور هذا الكيس إلا وحو إيريا عائشة هذا جبريل كوا ملك الجبريل أو السلام بوكو أخرنا يا عائشة إيه السلام بويري رضي الله تعالى عنها يا كسر يا أيضا خديجة بنتي خويلد
maxay ayaduna ahayd ilaahay baa soo salaamay subxaanahu wa tacaala. Khadiijaa soo socota nebi muxamedow weel idaam uu ku jira ayay wadaa, haddii ay timaado rabbigeed baa salaan usoo diray ilaahay salaan ka gaarsii subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ugu bishaaraynayaa guri qasab laga sameeyey iyo luul oo aan sakhab iyo buuq iyo tacab iyo daal toona lahayn, ayuu yiri nebiga sala allahu calayhi wasalam. Jibriil ku yiri, haddaba walaalayaal ha la dadaalo, gabdhaha muslimaadka oo saxaabiyaadka ku dayda. Gabdhaha saxaabiyaadka si fiican ugu dayda Caaisho waxay ahayd gabar qiimo iyo wanaag badan, waxay ahayd gabar sharaf iyo qiimo isku darsatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la safray, waa la baxay, yaa baxay nebiga iyo saxaabadiisa Caaishana way la jirtay. Mar allaala markii lasoo laabtaa meel la degay, markii meeshii la degay ayaa la yiri ha la rarto. Caaisho kuul baa ka dhuntay, haddana waa gabar yar, jaariya da'yar. Sidaa darteed ayaa Caaisha waxay ku xabisatay oo ay ku xabistay dadkii saxaabada ahaa iyo nebiga meeshii biyo la-aanta ahayd. Biyo ma laha, ummaddii biyo ma wataan. Caaisha lagama dhaqaaqi karee kuul baa ka maqan ama silsilad. Intaa wixii ka dambaysa rasuulka laba nin buu diray, uu dhahay ordaha biyo noo raadiya, ordaha oo biyo noo raadiya. Rasuulku wuxuu ku jiifaa dhabta Caaisha, jilbaheedu saa ugu jiifaa, madaxiisa uu saaran yahay. Ummaddii way dhibtoodeen, Abuubakar bay u tageen, ay dhaheen Abuubakaroo gabadhaadii ama Caaishaba waxay xabistay rasuulka sallallahu calayhi wasalam, waxay xabistay saxaabadii meel aan biyo lahayn, ayagana biyo ma haystaan. Meeshaasay ku xabistay ummaddii, Abuubakar waa soo baxay radiyallahu tacaala canhu. Caaisha ayuu u yimid markaasuu kelida jug ka siiyey, naama rasuulkaad xabistay meel aan biyo lahayn. Kelidu ka durayaa Caaisho fartiisa, kamar qofka kelida farta looga duro waa boodayaa soo maaha. Allahu akbar. Caaisha waxay tiri, Abuubakar maalintaa waa i canaantay, aabbahay maalintaa si xun buu ii canaantay, kelida markuu jug iga siiyaba inaan boodan ku siganaya, laakiin nebi muxamed aa jilbaheyga ku jiifa sallallahu calayhi wasalam. Nebi muxamed baa jilbaheyga ku jiifa, waxaan diidayaa inuu hurdada kasoo naxo, waxaan diidayaa bay tiri, in dhibaato iyo waxyaabo kale ay asiibtaa Caaisha. Sidaa darteed iima diidin inaan taxriiko oo aan dhaqdhaqaaqo oo aan isdhaqaajiyo ilaa makaanada nebiga meesha uu iga jiifa maahane sallallahu calayhi wasalam. Biyihii waa lasoo raadiyey, biyihii baa in badan lagu maqnaa, dhowr cishaa meesha la joogay. Ratigii ay saarneed baa la istaajiya kuu shiina, wax un baa laga helay ratiga hoostiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Nin saxaabada ka mid ah ayaa inta la imtiqaanaa, inta nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu arkay isagoon tukanayn, wiri maalag maxaa kugu dhacay, janaabay asiibtay biyana ma haysta buu dhahay, biyana ma haysto. Markii xaaladu meesha maraysay, saxaabada gobol ka mid ah maxay dhaheen, wallaahi barakada aad barakaysan tihiin tii ugu horeysay ma aha, waayo ilaahay wuxuu soo dejiyey aayatu tayammum, aayadii gabagabaysiga. Maxaa lagu soo dejiyey? Sababtii Caaisha. Haddaynan ummadda xabisi lahayn, miyaa aayaddaa lasoo dejin lahaa? وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. عيد في عنكو قبقبست ورعيد في عنكو بوريست ويري إلهي سبحانه وتعالى. الله بركة بطنا ألا آل بيتك أبو بكر بركة بطنا Caaishay ma aha barakadaadii midii ugu horeysay, sidaa darteed aayaddii tayamumka ayuu ilaahay sidaa u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, in badan ilaahay diintiisa ha lagu dadaalo, khayrka iyo wanaagga ha lagu socdo. Caaisha waan u jeednaa radiyallahu tacaala canha, waxyaabaha ay qabanayso, diinta heerka ay kaga jirto, kaalinta ay ka taagan tahay, aayaddii tayamumka ilaahay sabab uga dhigay in darteed markaa lagu soo dejiyo. In darteed markaa lagu soo dejiyo bacdamay sidaa tahay xagga jawaadka isaqinimada aad bay ugu sarreysay Caaisha. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa intaasoo lacaga u soo diray maalin maalmaha ka mid ah.
يا إيسو دري عبد الرحمن إلهي حوله سأبرك بيتر إلهي يوصل سبيلك ورابي بيتر رضي الله تعالى عنه وعبد الرحمن وحان نقلي رسولك إلهي أوضها يا عبد الرحمن جنة وحوقل يا أسوى قرقورنا يا رضي الله تعالى عنه مركي عبد الرحمن لو شيغي أيو يري هدان كاري كارو إن استاكو قالو استاكبان كو قالا يا أبو يري رضي الله تعالى عنه عائشة مر الله لا مركي لعقتي فرها بدنيد لو سو ديري دنا نرتي إي حوله فرها بدنا أي هشي عد عدو ما أي سان دعين إلا وي وزعذي aaway reer hebel agoontoodii waa kuwaana intaa u geeya war aawa maskiintii daraad la furay waa taasaa intaa u geeya war aawa kii odayga ka dhintay tii odayga ka dhintay waa kana intaa u geeya war aawa masaakiintii reer fulaan way wasacday bariira gabadha u shaqaysaa tiriyaa ummaa hooyo hal dinaar nooga reeb aan hilib siisana biryaan hilib ma aanan cunin haddana waan soomannahay aan ku afurne waasoomannahay aan ku afurno caaisho hal dinaar nooga reeb lacagta maxay ku samaynaysaa micilaan bay kusoo saaranaysaa walaalayaal waa maya ma cajalad filim bay kusoo kiraysanaysaa ay kusoo iibsanaysaa laa ma daawada laysku kala reeyo ayay kusoo gadanaysaa laa yaa ummaa caaisho hooyo noo reeb hal dinaar hilib baan siisanaynaa ayaantan iyo muddo dheer hilib ma aanan cunin waan soomannahay waan ku afuraynaa gacanta intay saa u dharbaxday tiri caaisha alla maxaad mar hore ii xasuusin weysay maba haysada allaahu akbar waa la bixiyey waa la sadaqeeyey ilaahay baa loo hormarsaday gabadhii way ka gaari weysay xilli dinaar ama dirha markaa loo reebo caaisha wama adraaku maa caaisha walaalayaal maxaa idin ogeysiiyey caaisha waxa ay tahay qisadeeda aad i aad bay u qiimo iyo wanaag badan tahay caaisha caaisha qisadeeda waa qiso aad i aad u cajiib badan oo muhiira ah waa qiso darsi ugu filan gabdhaha muslimaadka ah waa qiso ugu filan cibro iyo cibro qaadasho dadka mu'miniinta ah oo dhan waa qiso ugu filan ummadda mu'miniinta ah haddii ay ku daydaan in kheyr iyo wanaag ay gaari doonaan adduun iyo aakhiro qisada caaisha waa qiso noocaas ah idan walaalayaal aada ha loo dadaalo ilaahayna ha laga baqo daacada ilaahayna aada ha loogu socosiiyo naa maxaa mar hore ii xasuusin weysay aan ku reebe ma xilligii lacagta farahaydi ay ka baxdaad leedahay hilib baan u baahanahay ma mar allaala markii aan wada bixiyaad leedahay waxbaan u baahanahay caaisha radiallaahu tacaala canha da-yaraanteeda iyo holqabadkeeda wax isku mid ah ma aha gabdhaheena da-weynaantooda iyo waxtarla-aantooda isku mid ma aha walaalayaal waa xaqiiqda iyo runta haddii la isku sheego dumarkii maanta waxaa ka soo haray waad u jeediin dumarkii maanta waxay samaynayaan waad arkaysaan mid hamigeeda ku jira hami sare hami caali ah hami ah in diintan kor ay noqoto oo iyadu nusqaanto ma jirta ilaa mid kasta waxay wax ku raadinaysaa xalaal iyo xaaraam aydoo midnaba u aaba yeelin aydoo midnaba u aaba yeelin saa darteed caaisha gurigeeda aan dib ugu soo laabano dib aan ugu soo noqona nebi muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa intuu salaad u istaaga bay tiri ila istaagu ku dheeraanaya aniga waan hurdayaa lugaheyga ayaan fidinayaa mar allaale marka uu rabo inuu u sujuudo nebiga lugaha ayuu saas iga qanjaruufanayaa markaabaan ka laabanayaa meeshaa buu ku sujuudayaa waayo guryaheena faynuus iyo masaabix ma oolin radia allahu tacaala canha laakiin maxaa iftiiminaya allaahu nuuru samaawaati waalard masalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax almisbaaxu fi zujaaja الزجاجه كانها كوكب بري يوقد من شجره مباركه زيتونه لا شرقيه ولا غربيه يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على نور نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء قفكو دون نوركيس الهي كهنونيا habeenkii aan gabadhii aroosadeed aan aqal geynaynay haddaad xasuusataan albaabka kow markaan ka gelaynay waxaa ku dheganaa nal aada u ifaya
kii ku xiga markii aan gelaynayna mid kala nooco nooca sooma ahayn walaalayaal. Qofkii ila xasuusta ama meesha ila joogay, albaabka labaad ku casaan ah iyo ku guduud ah iyo ku jaalo ah ayuu ahaa. Daaqilka marka loo sii galayna iskabadaa, laakiin waa mugdi, waa dulumaad, bacduhaa fawqa bacd, ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Waay, lama tukado, lama tukadaba, ilaahay lama xuso subxaanahu watacaala. Xalay iyo shalay iyo darad baa kareem iyo bakti iyo daawo sida loogu waday yaa meeshay dhacday kasoo kici la'dahay. Caaisha allahu akbar, qabrigeeda alla iftiiminayo subxaanahu watacaala. Gurigay mugdi ku seexato, qabrigeeda loo iftiimiyey. Aqalkeeda mugdi ahay ku dukatay, ilaahay ku caabuday, rabbi ku barday subxaanahu watacaala. Ama aqaladeena walaalayaal, waa saan tilmaanay camalada aan qabanayno, sida ilaah tilmaamay kasarabin baqiica yaxsabuhu dhamaanu maan, sida ilaahay tilmaamay subxaana watacaala. Aw ka dhulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab dhulumaatun bacduha fawqa bacd. Meeqaa la isku daray, meequu ilaahay isku daray subxaana watacaala? Camalada annaga aan qabanayno, waxa aan samaynayna ka dhulumaad oo fii baxrin baddaasoo lujiyin mool ah buu dhahay ilaah subxaana watacaala. yaqshaahu mawj, hir baa daboolay. min fawqihi mawj, hirka hir baa kasii sareeya. min fawqihi saxaab, durur baa ka sareysa dhulumaad ah, mugdiyaale ah. bacduhaa fawqa bacd, gobolkood gobolka kale iskor saaran. xataa ilaa ilaahay tilmaamay idaa akhraja yadahu, gacantiisa hadduu dibadda usoo saaro, lam yakad yaraaha. waman lam yajcal illaahu lahu nuur famaa lahu min nuur, qofkuusan ilaahay nuur u yeelin yaa nuur u samaynaya? ma nalalkii hadda aan tilmaanad moodin walaalayaal inay wax iftiiminayaan, ma diricii laguu soo geliyaad moodaa inuu ku iftiiminayo, ma taajkii shayaatiinta iyo kaafiriinta loo xirayay laguu xirad moodaa marka aqalka lagugu keenay inuu kugu iftiiminayo? waan soo sheekeynay xali arooskeeda wuxuu ahaa galaas galaas caanaa meesha laga cabay waana laga dhaqaaqay. war ummaddan qaxwo xaraar iyo buskud siiya, saasaa kheyrkii wanaaga ku jira. xaaladaasuu ilaahay tilmaamaya subxaanahu watacaala, xaaladaasuu ilaahay kheyrkii wanaaga ku bixinayaa, saasuu ilaahay kheyrkii iyo wanaaga ummaddii bulshada ku siiyaa, taasuu ilaahay ummadda ugu gargaaraa adduun iyo aakhira labadaba. haddaba walaalayaal, rabbi aan ka baqno, daacada ilaahayna aan ku dadaalno, aan ku dayana inanta xumayraa, aan ku dayana baydaa, aan ku dayana sidiiqa binti sidiiq, aan ku dayana caaisha radiallahu tacaala canha. intaa wixii ka dambeeyey walaalayaal, way faraqaniinto abaaye maxaad horey iigu sheegi weysay bay tiri, dirhamka waan kuu dhiibi lahaa, hilibna waana siisan lahayn. hilibna markaa waad siisan lahayd. sidaa darteed walaalayaal, ilaahay aad ha loo caabudo, gurigeeda waa kaasaa marka dib loo soo laabto. haddaan dhihi lahayn waxbaa la siiyo, xoolo badan bay laheedo, bangi baa wax loo dhigo, waa ujeedaa. saddex bil bay tiri baa laba ii dhammaatay, tii saddexaadna ii dhalato guryihiina aan dab lagu shidin radiallahu tacaala canha. hooyo maxaad cunayseen? curwaa yiri. markaasaa wixii ugu jawaabtay al-aswadaan, labada madmadow. aswadaan ayaan markaa cunaynay. maxay yihiin walaalayaal labada madmadow? ma luqmadii oodka ciba? gabdhaha maanta lasoo guurinayo luqmada waa loo wadaa, waxaa loo wadaa wax walba, shandadeedii iyo boorsadeedaa loo wadaa, weliba timir baa lagu sameeyaa, subagna waa lagu daraa, soo maaha? markaasaa la dhaqi la'yahay, markaasaa rabbiga ka baq laga kari la'yahay, markaasaa ilaahay ka cabsa laga kari la'yahay. xaaladdu waa sida xeeraa wax la dhahaa jirta, soo maaha walaalayaal? hargeysaan ku arkay oo arooska mar allaala marka toddobada laga soo baxo si loo furaba markaa lala'yahayba. masaajid baan joogay Hargeyso, dhowr habeen baa laga wacay meel oo xeeraa jirta, soo helay xeeraan ku garanaya. markaan meesha tegay waxaa la keenay bahal istaagaaga la'eg marka hore, sida loo sharxay, loo qurxiyey, loo hagaajiyey, aan la fiirin karin. dad wadaaday ahaayeenoo markii hore waxaa laygu yiri ninkaa fur la leeyahay, hadduu fur waayna gabadhaa laga kaxaystaa. subxaanaka yaa ilaahay. marna waxaa laygu yiri dadkaas ayagun baa gacantooda ku furay, koox masaajidkan iska raacnay bay ahaayeen, waa la furay. walaalayaal, dusha waxaa ka saaran timir aad iyo aad u macaan oo cajiib badan, lafna aan lahayn, aad iyo aad u macaan badan. hoos baa loo sii daadegay, hoos baa loo sii daadegay. allah maxaad subag arki kartaa,
alla maxaa luqmad arki kartaa, alla maxaa oodkac meeshii yaala, alla maxaa oodkac meeshii yaala, rooti baa la keeno, shaah baa la keeno, xeero miya baa la yiraahdaa baa laygu yiri. Waa kaasaa. 3 maalmood guryahooda ma joogi karaan, 4 maalmood lama dhaqi karo, amar ninkeeda ma qaadanayso. Caaisha radiyallahu tacaala canha aswadeen baan cuni jiray bay tiri, waa biyaha iyo timirta, waa biyaha iyo timirta ayaan isticmaalaynay oo aan cunaynay. Saas waa in qofka muslimka uu ogaadaa, waa in arinta sida ay ahayd iyo karaamada iyo mucjizada Caaisha qisadeeda ku jirta inaan markaa garno, aan markaa ogaano. Xaalku waa sidaa. Caaisha ilaahay ha ka raadi noqdo, xagga nolosheedana saasuu markaa ahaa, xagga xayaatadeeda saasay ahayd. Nebi Muxammed ayaa waxaa u yimid marti, waxaa laga waayey 9 naagood gurigooda, naag tiraahda maa cindii ila lmaa mooye, wax kale biyo miyahe, wax kale ma haayo, biyo maahine, wax kale maba haayaba. Allahu akbar. Waa Nebi Muxammed gurigiisii, waa gurigii Caaisha, waa gurigii Xafsa, waa gurigii Sawda, waa gurigii Umusalama, waa gurigii Saynab, waa gurigii Maymuun, waa gurigii Safiya radiallahu tacaala canha. Ka hadli mayna gurigii Baarliin iyo gurigii mtaqaana Iftin iyo gurigii fulani fulani fulana. Waxaan ka hadlayna waa Caaisha gurigeeda walaalayaal, waxaan ka hadlayna waa gurigii Umusalama, waxaan ka hadlayna waa gurigii Safiya, waxaan ka hadlayna gurigii gabadhii min fawqi 7 samaawaat ilaahay kasoo mehriyey, waa Zaynab binti Jaxshin radiallahu tacaala canhuma. Xaaladdu waa sidaa walaalayaal. Rabbi aad ha loo caabudo. Caaisha xaaladeedu saasay markaa ahayd. Mararka gobol ka mid ah way isku dhici jireen ayada iyo Nebi Muxammed, sanxaleba wax yar carab ka marinay. Maalin bay isku dhaceen, markaasa Abubakar oo aabaheeda yimid, mar allaala markuu saa usoo galay ayay tiri, ay nebigu yiri, allah sadax ilaah baa ku keenay kaalayda, anii gabadhaadana kala garsoor, dhibkuma jirto. Wiilasha gobol ka mid ah waxay u haystaanba gabadha mar allaala marka la soo guursado oo sidii uu u malaynay uu u arki waayo, waxaan qaldamaynay, war malaa'ig ma aha, waa bashar, waa bani aadam, allah saan u malaynay ma aha buu leeyahy. Alla gabdhaha wadaadooda masaan bay ahaayeen, say ahaayeen waayehe, malaa'ig bay ka samaysan yihiin, maxay ka samaysan yihiin, aadama waaye, way khaldami. Dhibaatay la imaanaysaa gabdhaha gobol ka mida mar allaala marka wiilka wadaadkan lagu daro, waxay leedahay allah waxba ceeb allah asture, aamus aamus ceeb allah asture. Muxuu sameeyey? Kubad buu fiirsaday, waa wax kale, kubad waxa la soo daabanaya arkay, alla wadaadada masaan ba, alla wadaadada makan ba, alla wadaadada subxaana allahu akbar. Wiilba hadda ka hor waxaa dhacday in cashar baa uu akhrin jiray gabdho, markaasaa ninkeedii habeen wuxuu fiirsaday cayaaraha adduunka, wahala habeen keliya, shaydaan baa ku qaadi kara. Wuu fiirsaday markuu salaadii cishaaiga tukaday, mar allaala markuu saa u daawaday subaxii, intay macalinkii u timid, xalay ninkaygi waa gaaloobay, xale ninkaygii wuu ridoobay, xale ninkaygii deer islaamku ka baxay. Subxaanaka ya ilaahay, muxuu sameeyey all, wuu isku naxay, mashirkiyaad buu sameeyey, waxyaaba ilaahay iyo keyrkii miyuu caabuday, ilaahay ma waxyaaba kale la caabuday, alla muxuu sameeyey shiiqiyo naxsan. Irxale buu ciyaaraha adduunka fiirsaday, xalay buu ciyaaraha adduunka fiirsaday walaalayaal. Gabadhuna waxay aaminsan tahay wiilka inuusan qaldaminba, gabadha wiilkan wuxuu aaminsan yahay gabadha jilbaaban inaysan qaldaminba, war waa la qaldami karaa. Alla kaalay buu dhahay Abubakaru, ilaahay baa ku keenayna kala garsoor, anii inantaada, anii Xumeyraa, magacba magaca ugu fiican buu ugu wacayaa sallallahu calayhi wasalam. Mar allaala markii Abubakar meesha uu soo fadhiistay ayuu rasuulku yiri, Caaisha ma hadlaa mase waad hadlaysaa, ma hadlaysaa mase waa hadlaya, su'ula dhaqmaya fiiri nabiga, khuluqda fiiriya walaalayaal, dabciga iyo akhlaaqda lagula dhaqmayo fiiri, aabbaa fadhiye ma bilaabaysaa hadalka mase waa bilaabaya. Caaisha maxay ku jawaabtay, qul yaa rasuul allah walaa taqul ila alxaq, hadal bay tiri beena hesheegi. Hagaar yar nabi Muxammed sala allahu calayhi wasalam beena hesheegin. Mar allaala markii Abubakar uu maqlay intuu istaagu dharbaxa iskala jiiday ilaa isagaa dhalaya, ma nebi Muxammed baad oranaysaa hadal ee been ha sheegin, ma nebi Muxammed baa been sheegaya, waa u kala jiiday gabadhiisii. Nebigaa loo gargaaraya, ilaa tansuruhu faqad nasarahu allah, nebi Muxammed laakiin ma garaacaya xaaskiisa, weligii naag ma tumin, weligii gacantiisa kuma garaacin xayawaan, weligii kuma garaacin daabad sala allahu calayhi wasalam. Dumarkan feeraha laga garaacayo, isbitaalka la dhigaayo, la baaninaayo, dhib kasta lagu sameynayo, ha laga daayo,
ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Naag nebiga u timid baa tiri nin baa isoo doontay ma guursadaan, alla ka ha guursan bir naag u tumaaye sala allahu calayhi wasalam. Ujeeda wadiraabu naas anisaa wa dumar garaacid badan yahay, gabadhu ma jecla ninka nagaha garaaca. Saa darteed baa mararka gobol ka mid ah wiilka muslimka loo baahan yahay inuu barto kayf tacaamul, see lala mucaamaloonayaa. Mar walba loo dabacsanaan maayo, inantu waa in la bari karaa maya. Waxaan u baxayaa meel maya, aroos baan aadayaa maya, aabbaan soo salaamayaa maya. Waa in la bari karaa haa, oon lagu amar ku taagnaynin. Aabbaan soo salaamayaa alla ord aniga shaqa ii taale, alla ord alla ka yarka xayso, alla sug anaa ku kaxaynaye, gaarigii baa iga maqan anaa ku geynaye. Alla ord soo salaan hooyo, waa in laysku dhex wadi karaa, macnaha waa in la kala amar qaadan karaa walaalayaal. Mar allaala marka maanta haye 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 la dhaho oo beri maya la yiraahdo, waa inay garan kartaa. Alawaad kibir taymiya sota shale yaa kusoo sheekeeyey, yaa ku yiri dumarka waxaasay kula soo hor istaagaysaa maya walaal. Waa in maya marka lagu dhaho maya aad ogaan kartaa, waa haddii haa lagu dhaho inaad haag qaadan kartaa. Maxaad u weydiisay marka hore? Soo haa maya maaha, taa waa inaad marka ogaataa. Saa darteed ayaa nebiga sallallahu calayhi wasalam xusna tacaamul darteed uu kula mucaamaloon jiray walaalayaal. Markii abibakar caaisha u dharbacshada ku taagay oo loogu kala jeeday, maxay samaysay mataqaaniin? Allah yaa garan kara waxay caaisha samaysay. Nebi maxamedkii ay ka dacwoonaysay oo looga garsoori lahaaba intay soo cartay gadaashiisa martay sallallahu calayhi wasalam, mar samayna xaalada noocan ah? Ma la sameeya xaalada noocaas ah? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Saa darteed allah iguma kaa soo celiyo, saan allah kaa dhigo, inta allah kaa bixiya taala. Way oroday markaasay nebi maxamed gadaashiisa martay, adi iyo xaaskaaga oo laydinkala garsoorayo weli intay soo cartay maku soo magan gashay? Maya, maxayna soo magan gashaa? Dhurwa iyo waraabaaba nahaybe, waxaan nahay waxaan la magan geli karin oo loo soo carari karin, waxaan nahay wax akhlaaqdooda ay xun tahay oo ay khalafsan tahay, waxaan nahay wax garaacitaan iyo ay idilnimo ay kasoo horeyso. Xalku waa sidaa. Saa darteed rijaalu rijaal noqda, ragow rag noqda, dumarkana khayr iyo wanaag u dardaarmisi ilaahay agtiisa aada khayr iyo wanaag uga gaartaan. Caaisha markaa way soo carartay, nebi maxamed bay gadaashiisa soo martay, rasuulkuna wuxuu yiri abuubakar, anagu saa kuuma wicin inaad na dhadharbaxdo, aad guriga naga qasto kuuma wicine. Orodbax anagaa waxayna hagaajisanayni, anagaa waxayna hagaajisanayna nin iyo naagtiisa. Sariirta waa inaysan soo dhaafin khilaafkooda walaalayaal, hadduu soo dhaafana waa inuu albaabka gudbin. Maalintii albaabka uu dhaafo, albaabka banaanka uu u baxo, waxay noqonaysaa talo inay farihii markaa ka baxday. Marka caaisha saasay ahayd, ilaahay ha ka raadi noqdee, ilaahay ha ka raadi noqda caaisha. Bacdama xaaladaheedii ay sida ahayd, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, ayada maalin ciida ay tahay, ayaa gurigeeda waxaa joogay juwayriyaad, laba gabdhood ama dhowr gabdhood oo yar yar ah ayaa markaa joogay meeshii. Mar allaalla markii meesha ay joogeen way heesaayeen, waxayna ku heesaayeen bucaaf dagaalkii dhex maray ee aws iyo khasraj marar hore. Nebigana waa hurdaayey sallallahu calayhi wasalam, wejigiisana dhanka derbiga usii jeeday. Abuubakar baa yimid, waay canaantay bay tiri, si xun buu ii galay, codka shaytaanka mee nebi maxamed gurigiisa raali uga tahay, waa igu qayliyey bay tiri. Nebi maxamed intuu saa usoo fiiriyey jidaarkii kasoo jeestay ayuu yiri, dacu ya abaabakar, abuubakarow dhaaf, ummad kasta ciid bay leeyihiin, waa ciideeniye, waa ciideeni, ciideenii waaye. Xadiiskaas inta la qaataa niman inaaga waaweyn oo mtaqaanaa da'doodu ay weyn tahay, alla boodbooda oo la heesayaa, war xadiidka wuxuu tilmaamayaa laba jawayriya, laba yar yar oo foodlayaal ah ama dhoociliyaal ah heesaayey, ee ninkaaga 30 jirka iyo naagtaadan 45 jirka ah ma ahayn dadka noocaas ah. Saa darteed buu rasuulku yiri, abuubakarow dhaaf, ummad kasta waxay leeyihiin ciid, waa ciideeniye. Saasay ahaayeen dhaqankooda iyo wanaagooda iyo sida markaa ay ku jireen. Caaisha radiyallahu tacaala canha qisadeeda in la sii wado oo dhowr ay ka sii socoto aada bay u hagaagsanaan lahayd, waa wax dhammaanaya ma aha, wax soconaya ayay tahay qisadeeda. Laakiin aan u gudubno, aan u tallaabsana gebagabadii caaisha. Mar allaala markay xanuunsatay, ilaahay ha ka raadi noqdee caaisha, markii ay jiratay way xanuunsatay. Mar allaala markay ku dhacday geeridii meeshii ay ugu imaan lahayd ayadoo xanuunsan oo wafaadkii markaa kusii jira, Cabdullaahi ibni Cabaas ayaa u yimid,
waxa la joogay baa la yiri wiil uu dhalay walaalkeed cabdullaahi oo cabdiraxmaan la yiraahdo, ama wiilka cabdullaahi la yiraahdaayo walaalkeed cabdiraxmaan baa dhalay. Mar allaala markii xaalku uu sida umare ibni cabaas albaabku soo garaacay, wiilkay eedada u ahayd intuu saa ugu soo foorarsaday ayuu yiri, waa ummah ibni cabaas baa isti'idaan kaa qaadanaya oo wuxuu rabaa inuu kuusoo galo, wuxuu rabaa inuu kuusoo galo. Way diiday caaisha radiallahu tacaala canha, way u diiday ibni cabaas soo gelitaankii, way u diiday, laakiin wiilkii eedada ay u ahayd sidaa ugama harin ee wuxuu yiri, hooyo cabdullaahi sida aada la socoto ee aada og tahay ibnu cabaas waa min saalixi baniik, ilmahaaga midka ugu fiicfiican buu ka mid yahay, waa ku salaamayaa, wuxuu rabaa inuu ku sagootiyo, wuxuu rabaa inuu markaa ku sagootiyo. Markaasay tiri, u idan waayihi haddii aada doonto, ibni cabaas waa soo galay. Caaisha meeshay ku xanuunsanayd waa ag fadhiistay. Markaasuu yiri, abshiri, bishaarayso hooyo, bishaarayso, maxaa dhacay baan iri bay tiri. Markaasaa ibni cabaas wuxuu yiri, adiga kuma dhigna adi iyo inaad la kulanta nebi muxamed sallallahu calayhi wasalam, wax idiin dhexeeya ma jiro ilaa ruuxda oo jasadkaaga ka baxda maahane. Nebiga inaad la kulanta wax kaa xiga ma jira maanta ilaa nafsadan dhaqdhaqaaqaysee kaa baxda oo jasadkii faaruuqda maahane. waxaad ahayd dumarka nebiga midu ugu jecel yahay sallallahu calayhi wasalam. Kuul baa kaa dhuntay maalin, waa qisadii hadda aan soo tilmaanay. Kuushii markii ay kaa dhuntay ummadda oo aan biyo haysanin, biyo meesha ay joogaanna aysan biyo lahayn, ayaa ilaahay kusoo dejiyey aayaddii tayamumka subxaana wa tacaala. Beri ahaashadaada ayaa waxaa laga soo dejiyey toddobada sama korkooda. Ruuxii amiinka waa malakul jibriil ayaa la soo degay masaajidada iyo guryaha lagu akhriyaa wixii lagugu beri yeelay. Anaa alleyl wa anaa annahaar, maalinta saacaadkeeda iyo habeenka saacaadkiisa. wixii adi lagugu beri yeelay bay ummaddu akhrinayaan. taraawiixda lagu tukanayaa, salaadaha lagu tukanayaa, qiraaca caadi baa loo akhrinayaa. saasaa tahee bishaarayso, maxay tiri, dacnii minka yabna cabaas, idhaaf bay tiri. ibni cabaasow idaa macbuudka nafsadiisa ee nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaan jeclaysan lahaa inaan noqdo nasiyan mansiya, wax la iloobay, qashin ma la xisaabaya, warqad dhulka lagu turay ma la xisaabaya, caleen geedi kasoo dhacday ma la xisaabaya. wa kuntu nasyan mansiya, wax la iloobo oo lasoo hadal qaadaynin inaan noqdo ayaan jeclaan lahaa. adiga waxaas aada ii tirinaysa iyo waxa aada sidaa leedahay iyo waxa aada daldalaysa, ibni cabaasow iga jooji, waayo macbuudka nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaas aada sheegayso dhanba kafaaf inaan ka ahaado, laalii walaa calaya, aan waxna lay qabsan waxna laysiinin maalinta qiyaamo. sawjaadkiisii jannadaad ka mid tahay, qiso kalaa ku dartay. waxaa tahay gabar noocan ah noocaa ah, waxyaabo fara badan hadda aanan tilmaamin buu kusii tilmaamay caaisha radiallahu tacaala canha. waxaasoo dhan kasoo qaad kama dhigin, laakiin waxay tiri, ibni cabaasow idhaaf, ibni cabaasow jooji, waxa aada markaa ku hadlayso. waxaan jeclaan lahaa, ilaahay baan ku dhaartay inaan noqdo wax aanba lasoo hadal qaadaynin, wax aan markaa lasoo hadal qaadaynin inaan ahaadaan jeclaan lahaa. wafaadkii caaisha wuxuu ahaa ama uu ku beegnaa sanadii 80aad ee hijrada. hal sano way ka horeysay, hal sanona way ka dambeysay, taariikhda qaar baa tilmaanta. sida mashhuurka ramadaan ayay dhimatay caaisha, shawaal qolaa tilmaantay oo la sheegay. habeen talaada ah 17-kii bisha ramadaan ayaa mashhuur ah baa la yiri inay ku dhimatay sanadka aan soo tilmaanay. waxay dardaarantay caaisha in habeennimo la duugo, in habeennimo la aasa ayay ku dardaarantay caaisha radiallahu tacaala canha. sidaa darteed ayay ku dardaarantay habeennimo in la duugo. caaisha waxay iskugu talagelaysay meeshii nebiga lagu duugay, laba boos baa ka banaanayd, boosna abuubakar baa lagu aasay, tii kalena markii cumar la duray. waata inta wiilkiisii usoo diray uu yiri, caaisha u tag, meesha ka bannaan qabriga nebiga iyo abuubakar ayaan rabaa, hadday kaasoo ogolaatana
mar alaala markaan dhinto ilaa hadda waan noola inay iga xishootaa laga yaabaaye hadhow i weydiiye hadday diidda haddana qubura muslimiinta igiyaya baqiic hadday i ogolaatana igu aasa waanu ogolaaday bay tiri way u doortay caaisha intaa wixii ka dambeeyey ayaa waxay samaysay caaisho mtaqaanaa waxaa lagu aasay meeshii ninka lagu magacaabo cumar ibn khataab meel kaloo ka banaan ma laha meesha nebiga ku aasan abuubakar iyo cumar meel kaloo qof lagu aasi karaa ma jirto kamana banaana xalku markuu meesha u maraayay caaisha oo arrinteedu ay sidaa markaa ahayd baqiic baa lagu aasi doonaa qubuuraha baqiic ee muslimiinta lagu duugee masjidka ee madiine ee nebiga qaabilkiisa markaa ku yaala ama dhinaciisa kaasaa markaa la geeyey horey wixii u tiri caaisha radiallahu tacaala canha rasuulku markuu xanuunka ku bilowday ee uu yiri ee aan iri ama madaxa anoo ii xiran uu iisoo galay anoo dhahaya waa ra'saah isagana wuxuu yihi bal ana waa ra'saah anaa kaa daran madax xanuunka ee caaishay haddaan hortaa dhinto idhaq ikarfan arimeyn buu u tilmaamay haddaad hortay dhimatana saasaan ku yeelayaa ma moodaynin bay tiri nabiga xaqiiq inay markaa ka tahay laakiin waxaan iri waa ku garto waxaad doonaysaa inaan hortaa dhinto soo ma aha oo aada idhaqdo ood igu dukato ood ikarfanto oo qabara markaa igeysa aada dib usoo laabato ood aqalkayga iyo gogoshayda aada naag kale markaa kula aqal gasho laakiin markuu nabigu dhintay aad baan uga xumaaday bay tiri radiallahu tacaala canha marka caaisha waqtiga ayay markaa dhimatay waxay dardaarantay habeennimo in la duugo sababta ay habeennimo u dardaarantay in la aasa maxay tahay iska daa wax kale ayadoo dhimatay baa waxay rabtay inay mugdi ku socoto markii hore way isxijaabaysay way isqarinaysay ayadoo weliba ay mee tahay oo la qaadi kale maalinnimo yaa waxay ka doorbiday in mugdigaa lagu asturo oo markaa lagu qariyo nebiga habeennimo la aasay inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa aqwaal fara badan baa meesha markaa ku jirta say noqotaba waxay dardaarantay in habeennimo baqiic markaa lagu aaso abuu hureyra ku tukaday salaada witriga kadib qabrigeeda waxaa dhigay baa la yiri shan wiil ama shan nin waa cabdullaahi iyo curwa waa taqaani labadooda cabdullaahi iyo curwa waxaa dhalay zubeyr ibnu cawaam waxaa dhashay walaasheed asma waa laba soo ma aha qaasim iyo cabdillaahi labadoodana waxaa dhalay maxamed ibnu abibakar waa walaalkeed cumrigeeda maalintaa markii ay dhimanaysay wuxuu ahaa 67 sana 67 sana maxaa yeelay nebiga wuu dhintay ayadoo cumrigeeda 18 jir ah ayuu dhintay cumrigeeda sanadkii hijrada 8 sano ama 9 sano buu ahaa laakiin ilaahay baa xaqiiqda garanaya subxaana wa tacaala waxaa jirta inaad maqasho qowl tilmaamay mucaawiya dilay laakiin waa buhtaan iyo iftara iyo been abuurad waa been abuurad iyo iftara aan markaa waxba ka jirin sidaa darteed caaisha xaaladeeda saasay markaa ahayd radiallahu tacaala ilaahay ha ka raali noqdo ayada iyo aabaheed iyo saxaabada ajmaciin dhammaantoodba ilaahay raali ha ka noqdo subxaana wa tacaala idan caaisha qisadeeda oo duuduuban ayaan meesha uga baxaynaa qof kasta oo muslim ahna waxay u tahay cibro ina fii dalika la cibrata liman yakhshaa qofka cabsanaya cibro ugu jirtaa buu yiri ilaahay subxaana wa tacaala qofka baqaya cibro markaa ugu jirtaa qofka raba inuu ilaahay u dadaalo subxaanahu wa tacaala bacdamaysaa u dadaashay ayadana waxay ka mid noqotay dadku ilaahay yiri ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir ina almuttaqiin fii jannaatin wanahar jannooyin iyo webiyaalay ku dhex jiraan ayay ku dhex sugan yihiin fii maqcadi sidqin makaanu fadhi run ah oo weliba cinda maliikin muqtadir boqor awood leh oo wax kasta kari kara agtiisa markaa ah saasay markaa arrintu tahay caaisha radiallahu tacaala canha sidiiqa binti sidiiq qisadeeda saasay markaa tahay haddii lasii balbalaariyo oo lasii wada la yiraahdana dhowr habeen oo kale way sii soconaysaa laakiin waxaan filayaa dhageystayaasha in aada dhagaha loogu taagaayo geesigii cajiibka badnaa waa sayftii ilaahay oo galka laga bixiyey waa khaalid ibni waliid radiallahu tacaala canhu
dibna baan asagana ka arki doonaa, iclaankaana kala socon doonaa waqtiga iyo goobta iyo meesha iyo xilliga la dhigi doono. Ilaah subxaanaka baryayna xaqna waafajiyo, lagana dhiga dad xaqii wanaaga ku dadaala. Ilaah waxaanka baryayna caafimaad, ilaah waxaanka baryayna cibaado suuban, ilaah waxaanka baryayna cimri dheer, ilaah waxaan weydiisanaynaa kheyr iyo wanaag, ilaah waxaan weydiisanaynaa dadka saalixiinta ah ama saalixaadka gabdhaha saxaabiyaadkee saalixaadka wadadi ay mareen, inuu ilaahina marsiiyo. Billaahi tawfiiq, wallaahu سبحانه وتعالى أعلم.